wacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub waxaad ka daawanaysaan warbaahinta xidigaha tube iyo hirka xogaha dadkii laga barakiciyey aagga tarbuunka oo xaalad adag xalay wajahay islamarkaana dhulal hor leh ayaa dawladda soomaaliya ay ku wajahan tahay iyadoo digniina laga soo saarayo in dad rayid ah xillii sideed saaca sagaal sa habeennimo ah loo dhaco mas-uuliyiinta dhulboobka wada dhowr jeer oo hore fariimo ayaa loo diray hase aatee fariimahaasi in ay gaareeni in kale lama kala garanayo dhulboobka magaalada muqdisho meeshii ugu sarraysay ayuu gaaray dhulalka kale ee macquulka ay tahay dowladda inay ku wajahan tahayn waan eegeynaa hadduu ebakraali noqdo soo dhawaada waa khamiis taariikhdu ay ku astaysan tahay afartobaka noembar d waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarne sida muuqata daawadayaal waxaa la warinayaa in xilligan dhulboobkii ugu xoogganaa uu ka socdo magaalada caasimadda ah ee muqdisho dhulboobkan ayaa soo taxnaa in muddo ah waxaana xiliyada habeenkii ah loo dhacaa goobo ay degan yihiin hooyooyin caruur iyo dadka guud ahaanba maras ah waxaa dhulboobkan degniino ka soo saaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya odayaal dhaqan iyo dad kale oo soomaaliyeed oo waxgarad ah kuwaasi oo sheegay in dhulalkan la boobayo ay yihiin dhulal dan gaara laga leeyahay oo dan guud aan lagu ilaalinayn guud ahaanba waxay dalbadeen in la qaado wadda kasta oo dhulka lagu badbaadin karo laakiin dad dawladda de ka tirsan ayaa dhulalkan boob xooggan ku haya dhulalka la boobayo waxaay isugu jiraan wasaarado wakaalado iyo xarubo kale oo dawladeed oo sharciyan dawladda ay leedahay dadkuna ay dugaashanayeen kunaaabqoysaaashanyokowdii ilaay hadda oo dad soomaaliyeed ayaa degnaa laakiin muddo kooban ayaa qaarkood loo qabanayaa iyadoo dawladda hadda ay u muuqato in xitaa ay joojisay in wax muddo ay u qabato dadka degan dhulka dawladda oo xilliga habeenkii cagaf cagaf laga dulgeynayo dadkan laga dulgeynayo cagaf cagafta ayaa sababta aan loo siinayn muddo ay ku guuraan waxaa lagu sheegay inay tahay in laga shidaal qaatay wixii ka dhacay xaafadda kaluunka ee magaalada caasimadda ah ee muqdisho oo ciidan abaabulan ay u diyaargaroobeen labadii bishan inay ka hortagaan weerarkii ka yimid dawladda federaalka soomaaliya ciidankeeda ee dadka deegaanka halkaasi looga barakicinayay sidoo kale iskudayo ayaa ka dhacay xaafadda maclin nuur isla markaana dawladda soomaaliya waxa ay fahamtay in muhiim aysan ahayn in dadka muddo la siiyo ay ku tabaabsheystaan sidaa daraaddeed in laga hortago ay tahay dadkan oo la dul tago laguna dhaho guryaha ka baxa ama hooyooyinka ha qaawnaadaan ama aabayaasha ha qawnaadaan ama carruurta ha qaawnaadaan wax ay uga aabayeelayaan habayaraatee ma jirto dadka dhulboobkan sida gaarahaneed u wada waa saaxiibbada madaxweynaha aadka ugu dhow madaxweynaha oo mararka qaar lagu eedeynayo iyo weliba qoyska madaxweynaha xubno ka mid a oo lagu eedeynayo in dhulboobkan ay kaalin weyn ku leeyihiin debdemiska wixii ka dhacay ayaa dad badan ay aad u xasuustaan skool buluzio qabuurihii waxa ka dhacay dadka aad bay u xasuustaan suuqa argentiin ee degmada kaaraan wixii ka dhacay aad bay dadka u xasuustaan halka cisbitaalkii m c hk ah ee ku yaalay degmada hodan ee halka xaba ahaa wixii lagu sameeyey ay dadku wada xasuustaan sidoo kale waxaa dadka laga saaray meelo kale oo xarumo dawladeed ah oo markii dambe lasii iibiyey waxaana ka mid ah dhinaca hotel jubba halka uu ku yaallay oo dhowaan dadka deegaanka laga saaray iyadoo la sheegay in dhulkaasi dawladda ay u baahan tahay laakiin wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in markaasi dhulkaas lasii iibiyey هذا واحد اللي بان عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه أو مال مكار شرجة رأيت كوقب تمجالة ذا مقدشة وحوش إن هالوزير أو كتر صن الدولة الصومالية سعد وودي ذا واحد صعدة إسلام ركانة وشجعي هدي دول كوزيرات دي سائلة ذا هي أو شعب لقى ساري اللي يبيه إنه يسعزلي دانه islamarkaana uu yahay wasiirka keliya ee damiirka leh ee muujiyey waxaa socda in xadka ay dhaafeen islamarkaana wasiirkaasi magiciisa ma uusan soo bandhigin xildhibaanka oo ka mid a mucaaradka ugu waaweyn ee dawladda federaalka ah ee soomaaliya haddaba daawadyaal wararka kale aan helayno waxa ay tilmaamayaan in dhul hor leh ay ku wajahan yihiin saaxiibada madaxweynaha islamarkaana dhulalkaasi maalmahana soo aadan la arki doono iyadoo dadka rayidka laga saaray islamarkaana ganacsato gaara laga iibiyey hantida lagu kala iibsado dhulalka danta guud ee dowladda waxaa la kirsan yahay in jeebabka shakhsiyaad gaara ay ku dhacdo laakiin aysan ku dhicin khasnada dawladda maadaama ay tahay hanti ummadeed oo aysan ahayn ee hanti dad gaara ay leeyihiin oo hantidan ummadda soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexayso haddaba daawadayaal dadkii laga barakiciyey shalay tarabuunka oo hooyooyin iyo dad maras ahaa ayaa xalay wajahay xaalado adag waxaana ay dulsaar ku ahaayeen qoysas kale iyadoo intooda badan ay warbaahinta u sheegeen inaysan awoodin haba yaraatee in ay markaasi kiriiska bixiyaan ama guri dhul ay cusub ay iibsadaan waxayna ku eedeeyeen dadka siyaasadda ku matela inay ku fashilmeen in dadkan xaaladdoodu ay wax ka qabtaan ugu yaraan muddo la siiyo si ay u tabaabasheystaan oo ay halkaasi uga guuraan maadaama ay qiersan yihiin in dhulkan uu yahay dhul dowladeed sheekada dhulboobka magaalada muqdisho aad bay u soo taxnayd sannadihii ugu dambeeyey laakiin heerkii ugu xoogganaa ayay iminka maraysaa iyadoona dawladda federaalka soomaaliya wax war ah aysan rasmi ahaan ka soo saarin waxaa keenaya in dhul dawladeed -e la wariyo ama hadalhayn ay ka dhalato in dad ganacsato ah laga iibiyey oo dadkaasi ganacsatada ah ay danahooda gaarka u adeegsanayaan waxaa loogu baaqay ganacsatada dhulalka iibsanaysa in ay ku tashadaan <tore> in dhulkan dhul dawladeed uu yahay dukumiintigiisana qof kastoo soomaali ah uu u yahay dukumeinti oo uu qirsan yahay in dawladd soomaaliyeed dhulkan ay lahayd sidaa daraaddeedna lagu qancin doono berito haddii dawlad xooggan ay timaado oo musuqmaasuqa la dagaalamaysa in dhulkaasi sharciyan iyagu aysan lahaan doonin oo ay meel cidla ah hantidooda isaga shubeen dadkan ganacsatada ah ayaa u muuqda inaysan kala jecleen in halkan dad maras ah laga barakiciyo iyo in madax dawladeed ay leeyihiin hase ahaatee waxaa muuqata inay ka shaqaynayaan oo keliya sidii ay dhulalkan ula wareegi lahaayeen dhulboobka iyo dib u soo celinta dawladdu ay leedahay dib ayaa loo soo celinayaa dhulalka waxay ku eg tahay magaalada muqdisho oo keliya mana jirto gobolada dalka taasi oo dadku ay walaac xoogan ka muujiyeen islamarkaana ay tilmaameen inay tahay mid muujinaysa xaaladdu inay khatar weyn tahay haddaba daawadayaal qaar badan oo ka mid ah bulshada soomaaliyeed madaxweynaha farriimay u direen golaha wasiirrada iyo xildhibaanada farriimay u direen ganaxsatada ilaahay aan ka cabsanaynin ee dadka barakicinaya farriimay u direen laakiin fariimahooda wax ka soo naasacadaaday habayeraatee ma jiraan oo dhagaha ayaa laga furaystay dhulboobkana waa uu sii socdaa dhulal ku yaalla guud ahaanba degmooyinka gobolka banaadir oo dad rayda ay deggan yihiin daruufuuna ay u geeyeen ayaa la rajeynayaa maalmaha iyo toddobaadyadana soo aadan in ay weerari doonaan ciidamada ammaanka oo cagacagafyadooda wata kadibna halkaasi laga barakicin doono iyadoo shakhsiyaad dhulal waaweyn haysta oo xarumo dawladeed haysta weli wax tallaabo aan laga qaadin taasi oo qaybka ah waxyaabaha ay is weydiinayaan dadka soomaaliyeed sababta keenaysa in dowladda soomaaliya dadna ay guryaha ka barakiciso dadna ay weli degan yihiin guryaha dawladda inkastoo mararka qaar taageerayaasha dawladdu eh, ay yidhaahdaan eecanjeero sida ayu kalasida ay u kala sarayso ayaa ay loo kala qaataa sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin waa lagu tegi doonaa iyaguna oo waa laga saari doonaa guud ahaanba xaaladda guriga guryaha dawladda ee ay ku jiraan haddaba wixii ku soo kordha dhaqdhaqaaqyada socda waan eegi doonaa halkan isha ku siihay muuqaalkan kan xigantan dib uga kulmi doonno nabadgelyo